السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا حنوصل فريستين أنا ماشان صدق قضاء كيرادو أرنت حالة قبل كسول هرتا قبل كسول وحاكت تاجني سيدا أو ذا أبن هيبة مدد اللبضة بالوضع هيدا قدام بيسي حسوق iyo gumaad iyo duqeyn iyo isirsifayn dagaal u eg dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey dadka deegaankaas sool ku nool iyo ciidamada muuse bixi ka amar qaata arrintaas sababteeda waxaa keenay kolley waa la wada garanayaa laakiin waxaan rabaa in yar oo la wada ogyahay in dib idinkugu wada celiyo haddii lahayd ma dib idinkugu xesho waxaa dhacday muddo 15 sannadood ka hor muddo 15 sano laga joogo ayaa magaalada Laascaano iyo deegaanada u dhow waxaa si xoog ah ku yimid ciidamada maamulkaas gooni goosadka ku dhawaaqay ee Somaliland dadka deegaanka ayay malaha qaybo ka mid ah ogolaansho ka haysteen oo aan oran karo wax magaratay ahaayeen ismadii haldoorkii iyo ganacsatadii magaalada Laascaano iyo aaggeeda ku noolaaba isaga haajiray markay intaas dhacday 15 sano ayay duurjoog ka ahaayeen dadkii waxgalka ahaa intii ugu badnaydii magaalada Laascaano oo ah caasimadda gobolka Sool markay intaasi dhacday waxaa dhacday SSC maamul yiraahday samaysteen reer Sool ama dhulbahante SSC markay samaysteen buuhoodlo ayaa lagu qaaday dagaalkii ugu weynaa kalshaale meesha la yiraahdo 5 milyan baa ku dhintay dad aan 500 kun ka dheerayn ayaa ku dhintay oo labadii garab halka ku dagaalamayay ah laakiin guushu waxay meesha ku raacday reer buuhoodlo iyo kalshaale ku raacday guushu waxaa dhacday halka markii faataxa laga qaatay ayaa awoodii waxa la isugu geeyay ay Somaliland oo maamulka goonigoosku ku dhawaaqay oo haystay wuxuu isugu geeyay magaalada Laascaano iyo aagyada waxaa dhacday maadaama dadkii waxgalka bulshada u ahaa dhaqaatiirtii maxaan ku yiraahdaa garaadadii amba isimadii ganacsatadii ay isaga qaxeen magaalada Laascaano intii yaray afar ku tiriska ahayd ku hartay ayaa waxa ku socday bab habeen walba mid baa dhinta bab habeen walba mid kale la dilaa bab mid kale yaala bab harkii mid baa yaal bab casarkii mid baa yaala hal qof oo loo soo qabtay iyo cid loo maxkamadeeyay oo ummaddu ay aragtay ama ay ku qanacdo oo indhaheeda la soo tagay oo nadartu la yiri ma jiraan waxaa dhacday markii inta soo martay dilkii ugu dambeeyay ninkii Hadraawi ayaa la dilay markii la dilay dadka deegaanku islaamo iyo caruur iyo dhalinyaro aan hub wadan oo dhagxaan sida soo istaagtay oo ordaysa oo maxay ka cawanayaan war waxaan rabnaa waxa maalin walba la nayrayo dadka iyaga dilaya 18 kun askari baa meeshaan mushaar ku qaadato joogto aan soo duldhigteen 18 kun maanaka la ayaan bay meesha mushaar ku qaataan waxay soo baxeen meesha loo bixiyay taalada shuhaadada saasa waxa loo mariyay BKM iyo Yusuf labaatan qof baa ku dhimatay inta in ka badanna waa ku curyaameen waa ku luga beeleen waa ku indha beeleen inta markay dhacday waxa la ogaaday oo ummadda u cadaatay waxa meesha ka socdaa inuu yahay xasuuq waxaana awalba wax lagu soo talagalay oo la soo qorsheeyay ahaayeen wax dadka leeniyay deetana waxa dhacday halka inay ku dhigtaa arrintu oo ay cirka isku shareerto in ayahooda inay ka tashadaan Laascaano iyo reer Sool ama SSC deegaanada dadka ku nool ayahooda ka tashadaan inay isaga yimaadaan hal habeen bay qoriga wada qaateen reer Laascaano oo waliba wada qaateen yana korona jifayro jaawac siyaad la yiraahdo oo dhulbahanta ka mid ah oo Laascaano dadka degana iyo 7 daqiiqo 8 daqiiqo kaga saareen magaalada duurkeeda meel ah bay nimankii buuraha u fuuleen oo ay dagaal isu diyaariyeen deetana waxaa dhacday magaaladii maadaama la isugu yimid oo shir ay ismadii isu galeen ismadii go'aankoodii iyo 33 guddiga ahayd oo fiqashini iyo dhulbahanto halka ku shiray waxay soo saareen qodobo masiirkoodii ayahooda ay kaga tashanayaan suuxiga loo saaray hadana duqeyn inta markay soo martay waxa meeshaas ka dhacday dagaal baa ka dhacay dagaalkaasi wuxuu dhex maray dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan
iyo ciidamadaas Muuse Biixi ka amar qaata xasuuq aan inaba loo abadayin, duqeyn inaba aan loo abadayin, iyo waxa weeye magaalada oo dhulka la wada dhigay, dadkii oo la laayay, dadkii rakaabka ah baabuurta saarnaa la degayaa ka dhacday. intaa markay soo martay waxaad moodaa 15 sano lasoo dhaafayba nabad bay dalbanayeen, wada noolaanshay dalbanayeen, waxay dalbanayeen in dilkan iyo xasuuqan laga joojiyo reer Sool. waxaan arkayaa dad tiro badan oo badankooda koonfurta Soomaaliya ku nool. koonfurta Soomaaliya markaan ku leeyahay waqooyiga maana koonfurta Soomaaliya ku nool aad u tiro badan oo dhahaya daarood baa isu yimid, daarood baa isu soo gurmaday, daarood baa meesha ka socda, waa in mataqaanaa barnaamijka daaroodismka laga hortaga. waxaan u sheegayaa oo qodobkayga ugu muhiimsanay uu yahay horta daarood waxaa la yidhahdaa waa dhalasho, waa oday laga soo farcamay. qabiilkuna laba arrimood unbuu qabiilku faa'iido ku leeyahay, mid saddexaad ma jirto. qodobka koowaad kii ilaahay sheegay oo la yidhi isku garta, inaan isku garanno. kan labaadna wuxuu yahay war qofka dhiman insurance inuu qabiilku yahay, Soomaali maadaama inagu aynu nahay, oo qofka dhibanna in loo heeliyo oo ahayd ayada laftigeeda diinta salka ku haysaa. walaalka hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna u heeli. waxa weeye nimankaas daarood oo harti oo ku nool Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan waa laga gardaran yahay. gardarro iyo xasuuq aan loo abadayin ayaa lagu hayay. maadaama taa lagu hayay waajib baa ka saaran inuu daarood u heeliyo, laakiin sida loo dhigayo arrintu ma aha. nimanka daarood uma heelin, waxa u heeliyey oo dadka u heeliyey daarood ma ahan, kabla daarood ma ahan, kabla laxna ma ahan, koombana ma ahan, waa harti qaybo ka mid ah dagaalku hadda joogaa. oo waxa hadda la qaadi laayahay oo afarta qalba laga qaylinayo waa qayb harti ka mid ah. markaan ku leeyahay daarood ma ahan, daarood ma ahan, daarood Mareexaan waad aragteen dagaalka kuma jiro. leel kasi amba tanada daarood kuma jiro. awrtable ama Yuusuf daarood kuma jiro. ciise oo ciise daarood iyo dagaalka kuma jiro. okay kabla laxayna geey, kabla lax dagaalka kuma jiro. oo absame ogaadeen iyo jid waaqo iyo halkaasay jiraan oo kuma jiraan oo halkaasay ku harayaan. koombe dagaalka kuma jiro, garib koombe hadda dagaalka ku jiro hubwata maalnaan arkin. waa harti koombe qaybo ka mid ah oo aan isaguba dhammaantiis gelin. maamulada ay leeyihiin dagaalka ma soo gelino. maamulka Puntland waad aragteen meeshu jooga inuusan dagaalka ku jirinin, laakiin dadka durbaanada garaacaya oo hadda dhahaya qabiil bay noqonaysaa, arrintu halkaasay tegaysaa hadday noqoto, waxaan isleeyahay cidna caano looga lisimayo. laakiin waxaa ummadda deeqda nabad in la raadiyo, in nabad lagu baaqo. odayaal waaweyn oo ciro leh oo garku cad yahay oo sheeganaya caaqilo, oo sheeganaya nabadoono, intay soo fariistaan inay yidhahdaan nakuna gaalkacyo iyo caabud waaq iyo baan weeraraynaa inay yidhaahdaan, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin colaadeed oo cusub oo qabiilaysan oo durbaanka loo tumayo. laakiin hadday dhacdo, waxaan xasuusinayaa hadday dhacdo inaan cidna caano looga lisayn. Mareexaan baa degan caabud waaq, gaalkacyo waa la joogaayo, daarood waa joogaa. daarood tiro badan oo aan dagaalka gelina wuu jiraa. hadda kaasaa binji ugu jira wixii kale oo soo kordho hadda durbaan u garaaca inay hadda arrin qabiil oo qabiilaysan ay arrintan ku dambibisiyaan ama sanka ugu xiraan. waxaan leenahay hartiyow, dhammaantiin hartiyow, saad walaalihiina harti aada u xoreyn lahaydeen isu raaca, aada deegaanadan la sheegayo hadda la rabo buuq in lagu furo oo la leeyahay gaalkacyaan weerarayna iyo cabuda adan maca daaro inta kala ku filan. difaac idinkama baahna hartiyow, hore u socda hawshiina guta. hadday idinku sii cuslaato weliba taas hadday idinku cuslaato oo halkaasi adkaato, waxaan idiin sheegaynaa waa idin garab taagana, ha socoto hawshu, bal meeshay salka dhigto aan isla aragnay. aad baan idin salaamayaa. weli barnaamijyadan joogtaan ka dhigi doonaa haddii ilahay idmo.